munaasabadda xariga looga jirayay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo isla markaasina lagu daweyn doono dadka qaba cudurka qaaxada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka isbitaalka xubno ka socday gudiga caafimaadka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Isaaq Fanax oo furitaanka xafladda ka hadlay waxa uu sheegay in bulshada baahi weyn ay u qabeen adeegana caafimaad waxaana uu dadka reer Baydhabo ka codsaday inay ku soo hagaajiyaan maanta laga bilaabo dadka qaba cudurka qaaxada xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka Bayhaw iyadoo isbitaalo iyo xarumo hooyada dhallaanka la daweeyo iyadoo jiraan intaasi goobaha caafimaad wali baahida jirtay in meel la raadiyo xarun TB dheeri ay magaalada Baydhabo lagu furo sababtuna ma haytay TB gudaha Soomaaliya wali kuma dhataa cudurka oo meel la raayse guutaan tiradanka badan mase cudurada la isgaadsiiya u gaar ahaan 8 cudur oo markaasaytii la dagaalansa gaar ee lanka astay oo markaasaytii galabnoo si ayaan hay-ado badan meel la raay guutaan Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed wali wala qabtay in la dagaalamo cudurka TB-da haddii hadafka TB in dadka daawada qaado meel la raayse saxan qaadan haddii aad fadhi in la buraarijiyo markaasaytii dadka daawada qaaday markaasaytii iyadoo qabiyatan ku tabna wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed mudane Isaaq Cali Subag waxa uu sheegay in wasaaradda ay u taagan tahay ka jawaabida baahiyaha ay qabaan bulshada tanina ay tahay talaabo hore loo qaaday bulshada ma fadaanay qodsadaana antii oo bixi jiray xarumo iyo masalayaan intii sheegay qofal qofkii oo TB suspect intii sheegay oo aan sheegay intii xarumo oo la tabaaro jiraan tanna xaruntii lama aado bilifka ziyadiyo xarunto kale ma yiro furunto labaas xarumo oo aktif ay shaqeeyaan intii jiraan daawadeena ba islaanato intii la sheegay la gudiri gali qofal qofkii oo qabsada oo waana walaal qabsada oo xaafado ku jiraan la gudiri gali walaal cudurku ka gabta ku sahlihi oo marka daawadeeskii bilaabato dhibaatadu ka dhaafas dheer oo la sheegay la wacyi gali runtii TB-da waa ay gelin hoog leen baanta sida oo booliidii iyo cudurada kale oo la xiriiray li waa ay gelin